Wadada sida casriga ah loo dhisay ee Nairobi Expressway ayaa la joojiyay guud ahaanba isticmaalkeeda ilaa iyo amar dambe. Xilli shirkadda mashruucaasi gacanta ku haysay ay war ka soo saartay sababta ka dambeysa in wadadan oo dhowaanahan ay isticmaalayeen gaadiidka dadweynaha gebi ahaanba la joojiyo shaqooyinkeeda ilaa iyo muddo. Xalay 9-kii fiidnimo ayuu dhaqan galay marka ugu horeysa amarka lagu joojinayo isticmaalka wadadan sida casriga ah loo dhisay ee gaaraysa meelo badan oo caasimadda ka mid ah, sida garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Shirkadda Moja Expressway ayaa waxay shaaca ka qaaday inay uga gol leedahay joojinta isticmaalka wadadan, inay doonayso in madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta dhowaan xariga si rasmi ah uga jaro, isla markaana isticmaalkii dhowaanahan ay isticmaalayeen dadweynaha inay ahayd tijaabo rasmi ah oo ku saabsan wadadan tayadeeda iyo weliba caqabadaha ka imaan kara iyadoo lagu guuleystay wadadan sidii loogu talagalayna ay u shaqaynayso wax caqabad ahna aan lagala kulmin. Warka ka soo baxay shirkaddan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in qiimeyn lagu sameeyay wadada si sax ah ay ugu soo baxday natiijadii laga sugayay tayada, heerkeeda iyo weliba isticmaalka wadada oo aad u fudud. Moja Expressway waxa ay gaadiidleyda u sheegeen in raaligelin buuxda ay ka siinayaan hagadka ku yimid isticmaalka wadadan, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u rajaynayaan marka madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu gacanta saaro xarigana uu ka jaro wadadan in si rasmi ah ay u shaqayn doonto, isla markaana guud ahaanba Kenyaanka iyo dadka kale ay ku mari doonaan. Wadadan oo muddo kooban shaqaynaysay waxaa ka dhacay shilal, inkastoo shilalkaasi ay ahaayeen kuwa inta badan lagu eedeeyey inay sabab u ahaayeen darawalladii baabuurta waday oo iyagu xakameyn waayey inta badan, isla markaana hab khaldan u isticmaalayay wadooyinka qaar. Hase ahaatee, waxaa la qiray in mashruucan uu yahay mashruuc muhiim ah oo Kenya ay ku tallaabsatay, isla markaana ay tahay Kenyaanka inay ku bogaadiyaan madaxweyne Uhuru Kenyatta oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay.